kulan looga hadlayay sidii shaqaabuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ayna ka qayb galeen wakiilada ka socda ururada bulshada rayidka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho Cali Axmed Sheekh ayaa warkan inoo faahfaahinaya ujeeddadu waa in ardayda Soomaaliyeed ee ka soo baxday jaamacadaha dalka shaqo ay helaan kuwaas oo badankood shaqo la'aan ah waxaa soo qaban qaabiyay kulankan leesaga horkeenay ganacsatada jaamacadaha iyo ururada bulshada rayidka iyo ardayda ka soo baxday jaamacadaha hay'adda Iftiin Foundation taas oo ka shaqeysa sidii dhalinyaradu shaqo u heli lahaayeen ama shaqo abuur xitaa loogu sameyn lahaa Abdullahi Maxamed Xasan madaxa Iftiin Foundation ayaa sheegay in dooda ay qabteen ay uga soo baxday faa'iido badan kulankan sababta keentay waa iska wareysi waa xog ururin waa tala soo jeedin waa in la helo fikrado keeni kara in sanadaha soo socda loo yareyn lahaa fursadaha shaqo la'aanta loo yareyn lahaa balse dhanka bangiyada ka shaqeeya dalka ayaa iyana arrintan faa'iido u arka maadaama ay wax badan oo qarsoonaa ay u soo baxeen way dhiirigelinaysaa ma isleeyahay sababtoo ah marka horeba bangiyadu shaqada markay qaadanayaan process bay ku qaataan qofka waxa weeye waxaa la sameynayaa advertisement ama derbiga lagu dhejiyaa ama idaacadaha laga sheegaa kabacdi imtixaan baan marinaa annagu bangi ahaan kabacdi shortlistka interview marinaa saasaan ku mari jirnay macnaha waxay hadda weyn ka bedeli mayso sababtoo marka hore aan annagu right think sameyn jirnay laakiin waxaan filin in ugu dhiirigelinayso inaan sii xoojino sidii saxnayd ee wax ku qaadan jirnay galad xirsi cali oo kamid ah ardayda ka baxday jaamacadaha shaqo la'aantuna ay hayso ayaa dhankiisa qabaa in haddii la iskaashado caqabado badan laga gudbi karo waxaa iga baxay barnaamijkan oo kale oo inuu muhiim yahay in loo sameeyo dhalinyarada waxaa kaloo muhiim ahaa in la helo horta xogta ah intee arday soo qalin jabisay imisa shaqo heshay intee shaqo la'aan waxaa ay leedahay inay sahlanaa doonto in la helo waxay ahayd warsidada dadkan shaqo lagu abuura oo ah ay tahay mawduucan mawduuc aad u wanaagsan ahaa oo u sameynaya ardayda sidoo kale soo qalin jabisay oo shaqo la'aantu hayso inay helaan oo laga baaraan dego oo la helo hay-ad sida Iftiin oo kaleeto ama ka tirsan qaybaha kale ee dowladda sida wasaaradda waxbarashada oo kaleeto in loo helo arduu markay soo qalin jabinayaan xaggee ay ka heli doonaan meel ay ka shaqeystaan in ka badan 11,000 oo arday ayaa ka soo baxday jaamacadaha dalka sanadii 2017 marka laga reebo maamulka Soomaaliland sida ku cad warbixinta ay soo saartay hay-adda Iftiin Foundation waxaana shaqo ka helay tiro aan ka badnayn 2,000 waana taas caqabadaha la doonayo in laga gudbo xalna loo helo Cali Axmed warbaahinta qaranka Muqdisho